kalfadhigii 7-daad ee maanta yeeshaan mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland isla markaana uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka 3-aad ee golahaasi mudane Yuusuf Cali Axmed ayaa maanta waxa xildhibaanadu dood adag oo la isku mari waayay ka yeesheen xeerar ay ka mid ahaayeen xeerka wax ka beddelka nidaamka garsoorka ee dalka iyo sidoo kale xeerarka qashinka. Qodob aan laga hadal ayaan ka hadlayaa oo in badan aan anigu ka shaqaynayay oon advocate nawa ama afhayeen in badan aan u hadlayay. Waxaan soo jeedinayaa in gebi ahaanba laga saaro ajendaha qodobka 4-aad ee wax ka beddelka iyo kaabista xeerka saxaafadda waana sababaynaya. Maan garan sababta ajendaha loogu soo daro qodobkan 4-aad ee ka hadlaya saxaafadda. Xeerka saxaafadda waxaa madaxweynuhu saxeexay madaxweynihii xilliga oo uu dhaqangal noqday sannadkii 2004-tii waa xeer dhammaystiran. Hase yeeshee labadii xukuumadood ee xisbiga kulmiye ee u kala dambeeyey dalkan way iska indhatireen ku dhaqanka xeerkan, waxaana ku tunteen xuquuqda saxafiga oo ay ahayd in uu xeerkan dhowro. Marka xeerkan waxaa dabada looga riixayaa in malaa la saaro culaysyo dheeraad ah saxafiyiinta iyo saxaafadda. Waxaa maragmadoona in xeerkani uu dhowrayo xuquuqda muwaadinka, xukuumadda iyo saxafigaba. Saxafigu hadduu for example magac dil geysto defamation of character, waa in lala tiigsadaa kiis madaniya ee aan la geyn ama lagu soo eeday sida xeerku qorayo kiis criminal oo ciqaab dambiyeed leh. Sida dhacda xeerkan iyadoo uu yaallo laguma dhaqmin mar walba saxafiyiinta waxaa lala tiigsadaa xeer criminal ah, waxaana loogu xukumaa xeer ciqaab dheer oo 3 sannadood iyo wax ka badan. Sidaa daraaddeed xeerkan wuu yaallaa guddiga iyaga anigu waan gudoomiye ku-xigeenka ka ahay arrimaha bulshada ayaa haya faylkaygu ku jiraa. Intaasoo sannadood waxaan leenahay la dheeka xukuumaddu waa inay hirgelisaa kushirgudoonkuna waa in aanu mar dambe ku soo darin sababtoo ah waa xeer dhammaystiran. Waa laga hadlay, waa laga doonay, horta i dhegaysta, horta i dhegaysta, horta i dhegaysta, waa dhegaysta, horta i dhegaysta, ajanda hadaan ku jirin, ajanda hadaan ku jirin, hadaan ku dhegaysta, hadaan ku dhegaysta, hadaan ku dhegaysta, hadaan ku dhegaysta, hadaan ku waxawaaye baan horta lama diidana, waxaa la diidanyaha commercial bank oo rida ku shaqeeya. Maareynta qashinka waxaa u maraynayaa waa la socotaa magaalada Hargeysa joogno. Hore walba qashin baa yaalla wadankii meel walba qashin baa doonle udheellada waxaa la filayaa inaad intii nabad ay tartaa duqsigii waaweynaa maqaashinka maxay ahayto iyo oo kasta ku dhacaya xaaladu caafimaadku aad iyo aad bu khatar ku jira. Waxaad moodaa inaan gola degaa ka timi Hargeysa maayase Hargeysa horta la barro waa in loo yeedha la soo jeedi. Waxaan tegay shalay xaafada la yiraahdo Dadacas, yacni kiilo mitro dhul leeg ayaa qashin ku yaala dhammaana magaalada qashin ka haysa. Caruuruhu shuban baa ku jira, sababtuna waxa weeye caafimaad ma haystaane ya qashinkii iyo maxay ahayd kiiqo yaraa iyo kiiqo lagama iska yeelay. Marka xeerka maaraynta qashinka lambar 2 ka dhigay. Waa Cabdisamed Cali Axmed iyo Farxaan Xaashi Cabdulaahi, Telefishinka Caalamiga Star TV, Hargeysa.